shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa agab ku wareejisay wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland iyo masuuliyiin ka mid ah guddida koortaga xanuunka neefabaarka ee COVID-19 agabkani oo ahaa kuwa kala duwan waxaana uu goorreyntii sharaxaad ka bixiyay agabkaasi dhaqtar ka mid ah wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland qalabkaasayto generally waxyaabo badan horta ayuu kaafin doonaa dalkan wax badan ayuu u tiri doonaa waxa ka mid ah oo ugu muhiimsan aan rabo inaan maanta dul istaago waxa weeyaan testikadyada testikadyadaas oo aan kollay ugu talagalnay ama u qiyaasnay inay awoodo in massive testing sida wadamada hormaray ay sameeyso massive testing-kan waxaan insha Allah ta'ala rajaynayaa in uu u shaqeynayo qofka hal mar within 15 minutes the first 15 minutes in aan heli karno result-kiisa approximately inuu cudurkii coronavirus-ka uu qabo ama uusan qabin taas waxaan sameyn doonaa insha Allah qof walba mass testing ayuu la sameyn doonaa dhiig baa laga qaadi doonaa waxa la isticmaali doonaa IgM waa technology ugu dambeeyay oo extraction-ka DNA-ga lagu sameynayo uu qaban doono DNA-ga IgM waxa la yiraahdo waa immunoglobulin waxaanu ku dhigi doontaa insha Allah coronavirus-ka virus-ka naftigiisa IgM IgE markay ku dhagto calaamad ayuu signal bixin doonaa qalabkan yarka cassette ayuu leeyahay markuu calaamadaas bixiyo waxay sheegi doontaa qofka positive inuu yahay ama inuu negative yahay in the next 15 minutes taasina waxay saamix doontaa insha Allah in la sameeyo la iyo massive testing la iyo 20,000 oo qof oo dalka jooga waxa kale oo ku jira ventilators oo very highly qualified ah waa isleeyahay were the best quality oo hatta loo isticmaalo qaar kood life saving ama life threatening conditions saddex mashiin ilaa iyo 13 mashiin oo kala duwan oo ventilators ah ayaa qalab kala socda ayagana waxay u shaqeyn doonaan kulli oxygen supporters weeyaan markii kulli waxaan jeclahay adduunada gudoomiyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Telesom mudane Cabdikariin Maxamed Iid ayaa dhankiisa ka warbixiyay agabkan ay ku wareejiyeen wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland halkan ku wareejineyna qalabkii aanu ballan qaadnay oo sida doktorku sharaxay ka kooban rapid test oo ah in ilaa 20,000 xabo ah oo lagu talagalay in qofka xanuunka looga baqdo test markiiba 15 minuut gudahooda ugu ogaan karo waxa ku jira iyaguna 13 xabadood oo ventilators ah oo 3 waaweyn iyo 10 yaryar ah waxa ku jira protective gearska waxa la yiraahdo ee medical professionalistka loogu talagalay waxa kale oo ku jira temperature testki inahaas ayuu wasiirka diinta iyo qafta Soomaaliland Sheikh Khalil oo ka mid ah guddida koortaga caabuqa COVID-19 ee dhankiisa uga mahadceliyay shirkadda Telesom in la keentay aanay jirin ka hor shirkadda Telesom runtii waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala maalkiina haydin barkeeyo aqoonta iyo fikradda ka qayb qaateen xagga wacyigelintana Ilaahay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Umar Cabdullaahi Bada ayaa agabkaasi ka gudoomay ay ku wareejisay shirkadda isgaarsiinta Telesom xafladda wareejinta agabkii caafimaad ee shirkadda Telesom ay ugu deeqday in laga hawlgalo oo wax laga qabto xanuunkan dunida aafiyay COVID-19 aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waanu ka gudoonay waxaan leenahay jazaakumullaahu khayr hawl weyn oo laydiga bartay oo aan hadda ahayn ee mar walba qarankan u baahdo taakula iyo gacan laydigu yaqaanin baad samayseen waad ku mahadsan tihiin waxaan anu aaminsanahay qalabkan maanta aan la wareegino oo ugu horeeyo 20,000 oo kit oo ah qalabka lagu shaybaaro xanuunka qofka uu ku dhaco inuu yahay Xamse Dabare Star TV Hargeysa PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda abka PC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka PC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
PC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC